asalaamu calaykum waraxmatullahi wbarakaatu wa waxyaabaha adduunka ka dhacaya ma aha madow iyo cadaan keliya ma aha muslim iyo gaal keliya ma aha annaga iyo iyaga keliya wax kastaa ma aha khalad iyo sax keliya sidan waxaa yidhi oo maqaal uu qoray hordhac uga dhigay tifaaftirihii hore ee laanta af soomaaliga b b c da yuusuf garaad cumar axmed ahna wasiirkii hore ee arimaha dibadda iyo musharax madaxweyne yuusuf garaad cumar axmed waxa uu halkan kaga hadlayaa xog la xidhiidha saddex arimood oo walaac weyn ku dhaliyey mar uu safarre ku tegay goobo kala duwan oo dunida ah yuusuf garaad waxauu yidhi caalamka waxaa ka dhacayana ma aha kuwo la iswada barbar dhigi karo marxaladaha xaaladaha jilayaasha iyo sababta la isu hayo ayaa kala duwan marka aan ka reebo soomaaliya oo aan usoo joogay xadgudubyo aada u culus oo murugo igu reebay caalamka kale oo aan aada ugu safray meelaha aan booqday waxaa iigu calool xumo badnaa saddex goobood saddexda Sad oo aan xadgudubyada ka dhacay aanay isku baaxad ahayn waxaa keliya oo ay wadaagaan waa in dad rayid ah lagu dilay ama bahdil iyo gumaad laysugu daray ugu horreyn waxauu soo qaadanayaa yuusuf grad waddanka gaana waxaanu yidhi gaana waxay ahayd magaalada capecost ee dalka gaana oo boqol iyo konton kilomitr galbeed ka xigta caasimada dalkaasi ee akra horena u ahaan jirtay caasimadda gaana waxay ku taal badweynta atlaantiga waxaan tegiyb kun sagaal boqol iyo siddeed iyo sagaashan kii meel dadka madow markii la adoonsan jiray lagu ururin jiray iyaga oo qool bir ah oo sida silsiladda u taxan uu midba meel qoorta kula jiro kuna qabiran dabar bir ah oo haddana is-wada haysta waxaa halkaa lagu hayn jiray intii ay sugayeen maraakiib loogu dhoofiyo qaaradda ameerika si beero loogu fasho loona lahaado maadaama ay isku wada xidhan yihiin oo aan kaadida iyo qashinka kale la fogayn karin qof waliba meeshiisa ayuu ku kaadinayaa markaas ayaa loo sameeyey jeex yar oo sida durdur ah oo dhammaantood soo dhex mara inta aanu badda ku darin kaadida dadkaas waxaa laga dhigtay hanti qof leeyahay oo kale oo uu iibin karo xaq aan u lahayn in ay guursadaan markhaatina aan gelin inkasta oo aantirakoob sugan laga hayn haddana afrikaanka kaaradeenna laga dhoofiyey ee la geeyey ameerika si loo addoonsado waxaa lagu qiyaasaa cilciliisahaan toban milyan oo qof aakhirkii william wilberfos ayuu ahaa xildhibaankii dhowr iyo toban sano waday olole uu doonayey in lagu mamnuuco addoonsiga dadka inkasta oo baarlamaanka ingiriiska lagu jabiyey haddana kamuu hadin wuxuuna shan iyo labaatankii bishii maarj sanadkii kun sideed boqol iyo toddoba ku guulaystay in gebi ahaanba dhulalka ingiriiska gumaysto oo markaas uu maraykanku ka mid ahaa laga mamnuuco addoonsiga wilverfors madow ma ahayn muslinna ma ahayn isaga waxaa waday dareen aadaminimo oo cuskan diin kristaan intaas markii uu yuusuf garaad kasoo gudbay waxauu u gudbayaa xanuun kale iyo xaalad walaaceeda leh oo ah dhacdadii ka dhacday wadanka ruwanda waxaanu yidhi goobta labaad waa ruwanda waxaa <laughs> ahayd ruwaanda oo aan socdaal ku tegay sannadkii <sympathic> kun saaaqoioyoaaahakii sanad gudihiis markii uu gumaadka dhacay ruwaanda waxaa lagu dilay qiyaastii siddeed boqol oo kun oo qof oo boqol maalmood gudahood lagu dilay xafiisyada qaar aan booqday waxaa ka soo urayay dhiig dad wadooyinkana waxaa lagu iibinayay kabaha iyo dharka dadkii la dilay dadkii aan la macaamilay ee aan wax ka iibsaday ama iigu adeegayay daaradda hoteelka makhaayadaha iyo tagaasida ma arag mid ii dhool la caddeeyey ama cid kale u dhoola cadaynaya qosol warkiiba daa dhulka aniga oo ku safraya waxaan gaadhay ilaah soodinta dalka jamhuuriyadda dimuqraadiga ee congo kaniisadaha ruwaanda waxaa lagu eedeeyey in ay gumaadka sababtiisa ay ku lug lahaayeen waxaana dad badan lagu dilay kaniisada dhexdood ama agtood kigaali intii aan joogay waxaan booqday masjidka magaalada ugu weyn masjidkaasi wuxuu caan ku ahaa in dadka waxleynayay oo ahaa hutuu xagjir ah iyo muslimiin hutu ahi isku dagaaleen kadib markii xagjirku uu soo weeraray muslimiin tuutsi ah iyo qaar aan muslim ahaynba uu masjid ka soo magan galay muslimiintu waxay dagaal u galeen in ay difaacaan dadka u maganta ah waxay door bideen inay dilaan kuwa qawmiyadooda ah ee gardarrada wada si ay u badbaadiyaan dad qawmiyad kale ah berigaas aan tegay ruwaanda bil kasta dad badan ayaa ashahaadada qiray oo muslimayey taasina dad dilid kuma iman ee waxay ku timid dad badbaadin waxaa dadka soo jiitay badbaadinta ay muslimiintu badbaadiyeen dad laxasuuqi lahaa safarkaygii koowaad toban sano kadib waa sanadkii labada kun iyo afar ayaan ku laabtay ruwanda waxaan tegay runtii dal aada usoo kabtay xag amni dhaqaale iyo horumar qodobkaas labaad markii uu ka gudbay yuusuf garaad cumar axmed wuxau u gudbay dhacdo kale oo walaac lahayd iyo dalka maraykanka waxaanu yidhi new york goobta loo bixiyey ground zero ayaan tegay sanadkiilabada kun iyo aba sidoo kale waxa ay ahayd sanad gudihiis markii labada daarood oo midiiba boqol dabaq kor u dhaafay oo ah xafiisyo ay dadkii ku jiray la soo dumeen kuna habsadeen dadkii hoos joogay kadib markii laba diyaaradood oo rakaab ah oo ay ka buuxaan dad isugu jira caruur waayeel dumar iyo ragba iyo dad diintay doonaan haysta midiiba lagu qarxiyey sidii gantaal inka badan laba kun iyo lix boqol oo ruux ayaa ku geeriyooday buqcadyar oo ah halkii ay daaruhu ka dhisnaayeen god ka qodmay ayaan soo kor istaagay qaar badan oo ka mid ah dadkii halkaa ku geeriyooday ehelkooda ayaa goobta keenay kab shaad koofiyad jaakad surwaal boorso ama shay kale oo uu lahaa qofka dhintay waxay markaa ku dhejiyeen meel uun ka mid ah derbiyada aagaas waxaa kale oo lagu dhajiyey sawirrada dadka dhintay qaarkood iyo qaarkood iyaga oo la jooga caruurtooda waalidkood ama qof ay isqabeen waxaa kale oo derbiyada lagu dhejiyey fariimo ay ehelku ku muruga baxayaan iyaga oo u qoraya qofka ka dhintay waa lagu jecelyahay kuma iloobi doono iyo mahadsanid ayaa ka mid ahaa ereyada dad badan oo goobta taagan murugo ayaa wejiyadooda ka muuqatay qaarkood cadho ayaa u wehelisay intaas markii uu ka warramay yuusuf garaad cumar -e axmed isaguo hadalkiisa sii wata waxau yidhi saddexdaas goobood midkoodna midab iyo diin uguma murugoon ee waxaan ugu murugooday aadamnimo dunida muslimka haddii aan dunida muslimka usoo laabto muslimiin badan oo adduunka ah waxaa lagu hayaa xadgudubyo aan la soo koobi karin oo dil dhac barakicin iyo bahdil kale isugu jira qaar waxaa ku haya dowlado aanay isku diin ahayn sida israa'iil weerarada iyo bahdilka ay ku hayso falastiiniyiinta muslimiinta qaar dhibka ugu badan wuxuu uga yimaadaa muslimiin kale ha noqdeen madax kalitalisnimo iyo naxariis la-aan isku darsaday ama ha noqdeen mucaarid hubaysan amaba kooxo xaagjir ah oo inta badan dadka ay dilaan muslimiin yihiin muslimiintaas qaar badan oo ka mid ahi waxay u qaxaan waddamada reer galbeedka maadaama aan dalal kale oo muslimiin ah oo qaarkood uu qani yahay aanay soo dhaweyn qaxootiga tusaale waxaa kugu filan siriya oo ku taal bilaadusham oo bariga dhexe ah dalal islaam ahi ay ku hareeraysan yihiin qaar ay carab yihiin qaxootiga suuriya waxaa deganaansha laga siiyaa yurub maraykan ilaa kanada inkasta oo dalalka deriska la ah qaarkood uu aqbalay qaxootiga suuriya haddana dalalka khaliijka adigu isweydii faransiiska weerarka ka dhacay faransiisku ma aha kii adduunka ugu horreeyay ee noociisa ah mana ah kii udarnaa laakiin waa mid lagu laayay dad badan oo rayid ah waa mid dhib u abuuri kara muslimiinta ugu badan yurubta galbeed oo ah kuwa ku nool faransiiska waa mid dhib badan oo shaki iyo cadaawad leh u abuuraya muslimiinta galbeedka ku nool oo dhan iyo weliba kuwa u taga socdaal caafimaad qaraaba salaan ama waxbarasho iyo wixii lamid a waa mid dadka aan islaamka aqoon fahamsiin karaa khalad ah in diinta islaamku ay raalli ka tahay in rayid dariiq iska maraya la laayo sidaas daraaddeedna ay tahay in muslim oo dhan cadow loo arko ugu yaraan la yska jiro haddii kalena la yska dhiciyo oo lagala hormaro dareen aadamnimo kasakow in muslimiintu ay weerarkaas cambaarayso waa mid keeni karta in dadka faransiiska iyo caalamka kale ee aan muslimka ahayn ay fahmaan in aan diinta islaamku ahayn diin argagixiso sidaas daraaddeedna aan muslimiintu isku waafaqsanayn asinan weerar argagixiso muslimiinta cambaaraysay weerarka baariis waxaa ka mid ah muftiga dalka masar ee alhazer dowlada dalka adduunka ugu muslimka badan ee indoneisiya dowladaha soomaaliya iiraan sacuudiga qatar iyo dowlado kale oo badan oo muslim ah taa macnaheedu ma aha dowladda faransiisku xadgudub weligeed kuma samayn dad ama dowlad muslim ah taas macnaheedu ma aha weerarka baariis ka dhacay in uu ka mudan yahay kuwa sida joogtada ah uga dhaca magaalooyinka falastiin iyo goobaha kale ee muslimiintu ay ku cadiban yihiin waxaa habboon in la cambaareeyo ama ugu yaraan laga murugoodo weerar kasta oo dad rayid ah oo aan maxkamad caadil ahay xukumin lagu dilo mana habboona in marka dad ehelkoodii la laayay ay murugaysan yihiin lagu mashquulo dood aan aada loogu meeldayin oo u muuqan karta in raalli laga yahay in dad rayid ah oo dariiq iska marayala laayo haddii dalal kale iyo goobo kale ay sidaasi ka dhacdo waa in iyagana la cambaareeyaa marka ay dhacdo annaga soomaali ahaan faransiisku wax badan nama tarin waa la dhihi karaa laakiin ugu yaraan xusuuso berigii koonfurta dalkeena siiba baay gaajada loogu dhimanayay uaaaoqoiyo abiyosagaashankii faransiisku wuxuu sameeyey tallaabo kolley aniga ay damaqday iskuullada faransiiska ayaa loo sheegay in caruur iyaga oo kale ahi ay baahi u dhimanayaan waxaa markaa laga codsaday in arday waliba uu bariis ceeriin isuulka keeno kadibna inta la isu geeyey ayaa sagaal kun oo tan oo bariis ah loo dhoofiyey soomaaliya xamaaliintii bariiska faransiisku soo dhiibay ka dejiyey dekadda macmalka ah ee ceelmacaan ee dhabarka kusoo qaaday biyahana kula soo lugeeyey waxaa ka mid ahaa wasiir faransiis ah oo lagu magacaabi jiray bernard kushner markii dagaalkii muqdisho ee january aaoiyob yosagaahankii uu aada u qadhaadhaaday hay-adaha samafalka oo dhami waa ay ka baxeen caasimadda iyo koonfurta oo dhan maraagreb <lid> ugu dambeyn yuusuf grad waxauu maqaalkan layaab kale kusoo gabagabeynayaa <Bahs> dalka ciraaq waxaanu yidhi tusaale ahaan weerarada ka dhanka ah waddan <Technique> ay dadkiisu <speaking> muslim u badan yihiin oo si gardarro ah loogu duulay waxaa waayadan dambe ugu caansan weerarkii horraantii labada kun iyo saddex lagu qaaday dalka ciraaq waxaa hormood ka ahaa weerarkaas laba dowladood oo ah maraykanka iyo britain dowladda sida ugu adag isu hortaagtay ku hanjabtay in ay diidmada qayaxan ee fito ay saari doonto marka la keeno golaha ammaanka ee qaramada midoobay ilaa xadna carqaladaysay qorshaha weerarku waxay ahayd dowladda faransiiska dhanka kale magaalada london oo ka mid ah caasimadaha lagaga duulay dalka ciraaq waxaa haddana ka dhacayay banaanbaxyadii ugu waaweynaa ee dagaalkaas lagaga soo horjeeday waxaa kale oo london ay aragtay is-casilaado heerar kala duwan ah dagaalkaas awiis dadka waxaa samaynayay muslimiin ma wada ahayn xataa barhkood ma ahayn dad ayaa u bannaan baxay u dhafray shaqooyinkii uga tegay si aan ciraaq loo weerarin dadkaas qaar badan oo ka mid ah waxay hadda weli u daba taagan yihiin ra-iisul wasaarihii beriga stoni balar in dembi dagaal lagu soo ogo sax ma tahay in dadkaas loo dilo in dowladdoodu ay dagaalkii ciraaq oo ay iyaguba diidanaayeen ay ka qayb qaadatay sax ma tahay in loogu aaro ciraaqii ku dhintay duqayntii maraykanka iyo ingiriiska mase tahay sax in loo dilo in aanay muslim ahayn maskaxda qofku waxaa wanaagsan in ay u furan tahay in ay su-aale badan isweydiiso jawaabtuna ay ku timaado u fiirsasho madax furan iyo baaris xaqiiqa raadis ah oo qoto dheer si uu qofku u gaado faham buuxa haddii aad dib u maliixsato william wilberforse oo waqtigiisa iyo inta uu awood leeyahay isugu geeyey in la mamnuuco addoonsiga dadka kuwaas oo dad madow ahaa marka aada eegto muslimiinta huutuu ee hutuuga xag jirka ah ka hor istaagay in ay laayaan tuutsiga muslimka ah ee u maganta ah marka aad eegto milyanka ruux ee isugu soo baxay in ciraaq laga badbaadiyo weerar marka aad eegto keliteliyo muslim ah oo dadka muslimiinta ee dalkiisa laynaya qaarna barakicinaya marka aad aragto dalal muslim ah oo qani ah oo aan ogolayn in dalkoodu qaxooti aqbalo marka aad aragto dalalka galbeedka oo soo dhaweynaya qaxooti ay qaar badan muslimiin yihiin siinayana xorriyad ka badan mid ay dalalkoodu ku haystaan waxaad arkaysaa in aan wax waliba caddaan iyo madow muslim iyo gaal annaga iyo iyaga aanay wada ahayn waxaa kugu dhalanaya su-aalo u baahan jawaabka culus annaga iyo iyaga fiirso fakir oo fahamkaaga kobci fiirso fakir oo fahamkaaga kobci ugu dambeyn waxaa muhiim ah in qofka bani aadamka ah oo ilaahay sharfay ay ugu yaraan naftiisu kaa magaangasho asalaamu calyum waraxmat llaahi wbarakaatu